ila muuqta waa qalad, waa qalad. Haddii wax lagu hayaa hal la qabto socodaya ha lagu qaadeeyo, laakiin tuhun inamada yare masaakiinta shaqaysanaya ee wax kala haysan la yiraahdo muuqso ka qaatan mushaar idinku Soomaaliyeen ha u qotamaan waanu ku leenahay inta muuqso ku dacadeynaysa. Maarxiim allahumma salli calaa sayidina mawlana maxamed. Ayaa saaka waxaan ka hadlayaa arrinkii kaybalkan wali dhammaan. Inshaallah waxaa soo deegay wasiirkii daakhiliga ee Jabuuti, waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii iyo lix wasiir oo kale oo waxay ka baarayaan oo garanlaanay. Waxa weeyaan kaybalkii baa laga hadlayaa. Kaybalkiina waa ninkii maalinta hore inii sheegnay 25 sanood baa shirkad loo saxeynay inay halkaas dhulka soo marsay soo geliso. Saasaa lagu kala tegey. Iminka Jabuuti oo aanayn ictiraafsanayn baa tiri berberaanu soo marinaynaa, muuqsaanu soo marinaynaa, mambaasaanu soo marinaynaa, oo ka xanaaqaysaba inay tala Soomaali baanu soo marinaynaa, oo Hargeysaanu soo marinaynaa ka xanaaqaysaba. Waxaan leenahay Jabuuti waxa nagaga lumay baanu laanahay, walaalayaa sharci baanu leenahay, sharci dejin baanu leenahay. Sharci dejintuna waanu baaskareynay 25 sanood in shirkada la siiyo. Ay dhulka soo mariso waanay soo marisay, waanan ku faraxsannahay. Marka waxaanad kaybalkan aad berbera soo marinaysaan ee muqshan nagu xidhaysaan, walaalay naga daaya baan leenahay, naga daaya baddeedana baddayada intan leena waan dhaqaanaa, ciidankaygii baa jooga. Isku dhacay noo keenina halkaa doontaan Soomaaliya oo aan badweynta indiya ooshinka leenidii maayo, laakiin xeebtayaas noo daaya baan leenahay.